قري قامبرخة شامع بطون حقيها عدالة دي حسبقا معارض كي وطني وقيبا كميدا وربعين تقولها اللي يقولها مقالة ده هرقيسا وحاوكها الليه شيس كسدح قيسود كي وضقلين حكومة ده سومالي لان شركة ده لقل ليه دلقا يستقى إمارات كعربتا يلو يغانو دي بيوال إيه دولة ده فدرال كي توبيا أساقو الشيغي إنها شيس كاسي ومدمدو بدني كتشرو وحنو قبا غنا عد كستو سومالي لان دانينيسا وحنو قبا غنا شعب كده waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda talada dalka haysa in laga fiirsado aan lagu degdegin heshiiska in laga noqdo in legitimacy-giisa iyo xalaalintiisa goolayaasha sharci aanu sameysanay la mariyo in niqaash iyo dood iyo falanqayn laga galo waxaanu ka cabsi qabnaa cawaaqib xumo ka iman doonta wareejinta hantida ummadu ay leedahay ee sifada sharciga lagu wareejinay waxaan ugu baaqaynaa golaha sharci dejinta gaar ahaan guddiga maalgashiga ee golaha baarlamaanka inay hawshan cod dheer iyo cod gaabanba ugu dhawaaqaan joojinteeda laakiin marka laga hadlayo sharci waa in darafyadii wax ku heshiinayay ay saxeexaan wixii lagu heshiinayana meesha ku cadaadaa ciddii maragii markhaatiga ahaydna ay ogaataa oo saxeex ay ku yeelataa maragga iyo markhaatiga shacabkuna waa baarlamaanka ciddii heshiinaysay وسومالان يا دي بي وا هشيس كيف فاينل نوع يهي سدو صعون مدنا لا بحي وحكى لو يدنا سويدين لي سومالان ما هي ساتو ان وا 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 ديتشور ستيت ما هي انترناشونال لوغا marka laga hadlayo dowlad dunidu ictiraafsan tahay ma tagrifal hadu maanta ka dhaco hantida somaliland ay leedahay xagee dib u laga dacwoonaya gari qaan barka jaamac batoon xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee wadani asagoo hadalkiisa si wata waxa uu intaas ku daray in xisbigoodu aanu marnaba ka soo horjeesan doonin horumarada kala duwan ee ka socda guud ahaan badalka hase ahaatee ay doonayaan in shacabka loo cadeeyo heshiisyada kala duwan ee lala galayo wadamada shisheeye isla markaana si sharci ah loo soo mariyo golayaasha ku shaqada leh waxaana asagoo arrimahaas ka hadlaya uu yiri Cabdi Samad Cali Axmed Telefishinka Caalamiga Star TV Hargeysa xisbiga wadani horeyo dambeysaba mowqif adag buu ka istaagay madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa waxay sheegeen maalgelinta dalka lagu sameynaya inay micne xisbi ahaan u sameynayso waana aragtidaan u qabno waana soo dhaweynaa markasta mana diidanin laakiin wadada loo marayo iyo wasiilada loo marayo horumarka qaranka iyo qaayada la doonayo in lagu gaadho ma tahay tii la rabay ee saxda ahayd dalka waxa ka jira sharci waxaan sharciga dalka muwaafaqsan yahay anagu waxaan ku adagnahay angalka sharciga waxaan doonaynaa in hantida ummadan ayna si fudud gacantooda uga bixin oo dana shisheeye iyo gacmo shisheeye ayna gelin oo maamulkeeda iyo maaliyadeedaba muwaadiniinta Soomaaliland ay lahaadaan Cabdi Samad Cali Axmed Telefishinka Caalamiga Star TV.